الله أنا حريسته وح مجالدنا لندن مانتي كوجيريو ذي أحمد عبد النور أو كم بدها ورياشي الصومالية ذا مجا عوين كلها بلش ذا الحديدة أحمد وح أو كحن وصنع مجالدنا لندن لبدي تضباط قدام بيجي أحمد عبد النور وح أو كل شيء مجالدنا عيلبور سنة كي يكون سجال بقول يشان يا كونتن كي وح وحبرشدي سدوكسي جها صدر حقيقي صار كوسو قاطي مجالدنا مقدشو وح أو دكتي جامعة دي لفولة أحمد waxa uu kamid noqday wariyashii radio muqdisho 1982kii isagoo kamid ahaa ragii ugu firfircoonaa waxa uuna kamid ahaa wariyashii lagu furay telefishinkii Soomaaliya horantii 80-maadkii ahmed waxa uu ku soo biiray BBC da sanadkii 1997 isagoo noqday wariyaha BBC da magaalada muqdisho ee ugu soo warami jiray xilliyadii hoggaamiye kooxeedyada waxana markii dambe uu u wareegay xafiiska BBC da ee Nairobi ilaa iyo markii dambe uu ka hol bilaabay daartii Bush House iyo xafiiska BBC da uu ka shaqeynayay waa halkan aan hadda idin kala hadlayo ilaa iyo 1992kii uu shaqada ka fariistay hadaba maxamed axmed haaji aqmar dhige ayay muddo dheer isla soo shaqeeyeen axmed abdunuur waxa uu ka mid ahaa raggii dhalinyarada ahaa ee ku soo biiray 80-naadkii ee radio muqdisho anigu waa maxamed axmed xaaji aqmadhige ayaa in yar ka horreeyey kadibna waxa uu ahaa macallimiinta waxaana wax ka dhigi jiray iskuulka la yidhaahdo yaasiin cusmaan oo ku yaalla magaalada muqdisho warbaahinta markii uu ku biiray waxa uu ka mid ahaa raggii barnaamijka ciyaaraha iyo weliba wararka oo xafiiska wararka ka tirsanaa burburkii kadib waxa uu ka shaqeeyey muqdisho isagoo wakiil u ahaa qaybta af soomaaliga ee BBC da kadibna london ayuu yimid halkaa uu shaqaalaha ka mid noqday tan iyo intii u dambeysay axmed ilaa 2 toddobaad ayuu xanuunsanaa siday ii sheegtay xaaskiisa maaragtay Zainab oo runtii aan uga tacsiyadeynayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan axmed cabdinuur nin dhallinyar isagoo ah oo ku biiray idaacadda tan iyo inta uu maanta ka geeriyooday nin dabeecaddiisu ay isbeddesho ma aanay ahayn hadaba si aan taariikhda axmed cabdinuur aan wax badan uga sii sharaxno waxaa qadka xarunta wararka hadda si toos u fadhiya wariyeena mawliid xaaji cabdi oo muddana isla soo shaqeynayn mawliid bal shaqsiyan bal noo sheeg axmed qof cankee ayuu ahaa cismaan waa mahadsan tahay dabcan horta ilaahay ha u naxariisto axmed barnaamijkiinan maanta wuxuu ku soo baxay si runtii aad iyo aad u adag waan la soconaa xafiiska joogtay saabiin waxaana sugayay daawadayaal badan mooyaane aad bay u adkayd runtii saaka markii geeriduna soo gaartay axmed sida xafiiska looga dareemay iyo dhammaan BBC da qaybaheeda kala duwan xitaa qaybaha afafka qalaad axmed runtii dadkii ugu dambeeyay isla shaqeeyaan ayaa anigu ahaa gaar ahaan barnaamijka ciyaaraha ee timinta tooska ah sidoo kale axmed qaybtii ugu dambeysay wariyaasha isla shaqeynayeen raadiyaha markii la xirayay 2019kii February ayaan ka mid ahayn qaybta xafiiska london markii la xirayay axmed aan si gaar ah u xuso maantay mar aan marayay xafiisyada BBC meel ka mid ah waxaan soo xustay meeshu fariisan jiray wuxuu ahaa nin xitaa markii shaqada lagu jiro jecel meel gaar ah inuu fadhiyo sida yacni nin asluubtiisa ay ahayd iyo dhowrsanaantiisa iyo shaqsiyadiisa markaan ka hadlayo oo kale xitaa meeshayna ku cunteyno maqaayadda oo kale markaynu xitaa isku nimaano oo aynu dabcan inaynu wada cunteyno xitaa axmed wuxuu ahaa nin isagoo meel gaara fadhiista xitaa kursigiisa wuxuu ahaan jiray kursi aan isbedelin oo jecel inuu fadhiisto subaxii markaa xafiiska soo gelayno oo kale wuxuu jeclaa markuu inuu yimaado shaqada xilli hore ka hor xilligiisii wuxuu jeclaa inuu fadhiisto meel kadinka hore oo xafiiska ka tirsan halkaas ayuu cabaar fadhinayaa nus saac kadib xafiiska soo geli jiray galabtii markuu baxayana meeshaasu fadhiisan jiray nin wuxuu ahaa af gaaban oo aad iyo aad qof kasta oo BBC da ka tirsan iyo qof kasta oo yaqaanaba axmed aad u jeclaa shaqada markay timaadana wuxuu ahaa nin shaqada jecel oo mararka qaarkood aad arkaysid inuu ka horumarin jiray waxyaalo badan cibaadada markay timaado wuxuu ahaa nin asluub badan oo cibaado badan waxyaalaha kale oo aan aadka u xusu karna waxaa ka mid a axmed markaynu ka sheekayna waxaani oo dhan adiga iyo aniga iyo asxaab badan oo BBC da ayaa wax ka bartay axmed waxbarashadiisii qaybta BBC da waxbarashada ama akademiyada ayuu sidoo kale gacan uu ka geystay oo uu soo saari jiray barnaamijyo iyo warar loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan gaar ahaan da'yarta waxaan oran karaa wuxuu ahaa haliyey waxaan oran karaa tiir
waxaan oran karaa udub dhaxaad inuu ahaa saxaafadda soomaaliyeed isla markaasna b b c dana qof weyn uu runtii ka baxay waana dareemaynaa maanta xafiiska oo dhan waa laga dareemaya cismaan aad baad u mahadsan tahay mawliid xaaji cabdi ayuu ahaa oo taariikhda axmed noo soo koobayey axmed wuxuu ahaa qof dabeecad gaar lahaa oo aad ugu wanaagsanaa dadkana gacan qaban jiray shaksiyan si aad ayay ii taabatay ilaahay ha u naxariisto walaalkeen axmed cabdinuur